calansida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid ku soo dhawaada warka galabnimo calansida media fadlan hadaan nagu cusub tahay subscribe saar go meelka furdaawo wararkii ugu dambeeyay waa galabnimo isniin ah qodob xasaasi ah inoo soo socdo fadlan nala joog shir degdeg ah oo isugu yimaadeen madasha badbaado qaran isla markaasna looga hadlayo shirkii maanta ka furmay magaalada Muqdisho hase ahaatee Danyi Axmed Madoobe oo jilbaha la galay midowga musharaxiinta mucaaradka warar madax banaan oo aan helayno ayaa sheegaya in madasha badbaado qaran oo dhawaan looga dhawaaqay Muqdisho ay shir ku leeyihiin gudaha xerada xalane lana filayo inay la hadlaan saxaafadda goor dhow maadaama uu soo dhamaanayo shirka halkaasi ay ku yeesheen warar madax bannaan oo aan helayno ayaa sheegaya in madasha badbaado qaran oo dhawaan loogu dhawaaqay Muqdisho ayaa shir ay ku leeyihiin xerada xalane isla markaasina la filayaa in dhawaan ay la hadlaan saxaafadda madasha badbaado qaran oo ay ku midaysan yihiin madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland Axmed Madoobe iyo Saciid Dani oo ay ku lamaanan yihiin midowga musharaxiinta mucaaradka siyaasiyiinta gobollada waqooyi oo horkacaya guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdullaahi ayaa dhawaan Muqdisho loogu dhawaaqay waxayna gebi ahaanba kasoo horjeedaan shirka uu ku baaqay farmaajo ee saaka ay soo xaadireen maamulada taageersan dowladda iyo madaxweynaha muddo xileedkiisa dhammaaday farmaajo warbaahinta madaxa bannaan ayaa looga yeeray xarunta uu shirka ugu soconayo madasha badbaado qaran sida ay ila wareedyo halkaasi ku sugan sheegeen waxayna doonayaan inay saxaafadda la hadlaan kana hadlaan waxa ku saabsan shirka teendhada Afisyone oo goor dhaweed kusoo burburay halkaasi Puntland ayaa xali war qoraal ahi oo ay soo saareen ku diiday ka qaybgalka shirka la sheegay inuu ka dhacayo teendhada Afisyone maadaama sida ay sheegeen aysan ku qancin ajandaha shirka oo xalay baraha bulshada lasoo dhigay diidmada Puntland iyo Jubbaland ayaa imaanaysa xilli beesha caalamka iyo dowladda Maraykanka ay shalay si adag ula hadleen hogaamiyaasha Soomaalida waxaana muuqata in Saciid Dan iyo Axmed Madoobe ay si adag u diidan yihiin shir ay sheegeen inay marin habaabinayso filla Soomaaliya mana ongola in uu markasta madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo ee shirkaasi guddoomiyo waxaa jira qodobba oo laysku diidan yahay ka hor inta uusan furmin shirka waxaana laga yaabaa inay saxaafadda ugu warbixiyaan waxyaabaha ay ku diidan yihiin ka qaybgalka shirkaasi si kastaba ha ahaatee wararkayni xiga ayaan ku soo tabin doonaa Madoobe iyo Dani ayaa waxa ay hor dhigeen ilaa lix qodob haddii aan lixdaas qodob laga jawaabin inaysan shirka Afisyone ka qaybgali doonin sidaasina uu ku fashilmi doono dhinaca kale dowladda oo ugu baaqday Dani iyo Axmed Madoobe inay shirka ku soo biiraan iyo wararkii ugu dambeeyay wasiir Dube ayaa faahfaahiyay wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda xilgaarsiinta Cusmaan Abuukar Dube ayaa faahfaahin ka bixiyay shirka madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada qaar iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir uga furmay teendhada Afisyone isla markaasina Dani iyo Axmed Madoobe halkaasi aysan ka soo qaybgalin wasiirka oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in shirka uu si rasmi ah u furmay isla markaasina ay ka maqan yihiin madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland kuwaasi oo uu sheegay in uu rajayn doono inay ku soo biiraan shirkaasi waxa uu hadalkiisa intaasi ku sii daray in ujeedka shirka uu ahaa maalintii koowaad in ay wada hadallo isku soo dhawaansho ahi ay yeeshaan madaxda kala duwan maadaama uu khilaaf jiray hase yeeshee ay xusid mudan tahay in Dani Axmed Madoobe uu khilaafka kala dhexeeyo farmaajo aysan imaan shirkaasi ugu dambeyntii wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda xilgaarsiinta Cusmaan Abuukar Dube waxa uu sheegay in shirka uu sii socon doono gogoshan ay fidsan tahay waxaana ugu baaqay madaxda shirka ka maqan inay ku soo biiraan shirkaasi oo uula jeedo Saciid Dan iyo Axmed Madoobe hase ahaatee waxa uu yiri dhammaan intii kale halkaani ayay ku sugan yihiin saaka saddex saac ilaa iminka ayay joogaan ayuu yiri goorsii horeyse mar uu la hadlay saxaafadda dhinaca kale wafdi ka socday qaramada midoobay oo gaaray Kismaayo kulamana ka bilaabay halkaasi madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa xarunta madaxtooyada ku qaabil wafdi oo hogaaminayo ku-xigeenka ergaga gaarka ee qaramada midoobay u qaabilsan Soomaaliya Aadam oo ay weheliyaan xubno ka socda hay-adaha UNHCR WHO UNK iyo WFP iyo kuwa kale badan kulankan ayaa looga hadlayay soo laba kacleynta caabuqa 19 iyo wax ka qabashada abaaraha ka jira deegaanada Jubbaland gaar ahaan Gedo mas-uuliyiintani ayaa sheegay in Jubbaland ay ku garab istaagayaan dadaalka ay ugu jirto sidii wax looga qaban lahaa abaaraha xaaladaha kale ee bini'aadinimada taas oo ay qayb ka tahay sidii loo abuuri lahaa qorshe waara oo lagaga hortagayo xaaladaha noocan oo kale sidoo kale waxaa kulankaasi looga hadlay ayax ku habsaday qaybo badan oo Jubbaland ka mid ahay iyadoo ballan qaaday in ay dowladda ka taageeri doonto sidii dhibaatadaasi ay ugu soo kaban lahaayeen beeralayda iyo xoolaleyda deegaankaasi maadaama uu farabba aan ku haayo ayaxa deegaanadaasi iyo guud ahaan dalka Soomaaliya
sikastaba ha ahaatee xaaladda Soomaaliya ayaa ilaa iminka cakiran wararkeena dambe ayaa ku soo tabin doona warar degdeg ah oo iminka soo bixi doono Daniye Madobe iyo midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa goor dhow hadli doono fadlan la joog calan sida media oo daawo wararkii ugu dambeeyay fadlan dib u daaw wararkeenii hore ee calan sida media xog xasaasi Axmed Madobe iyo Saciid Dani oo gabi ahaanba ka baaqday shirki maanta lagu balansanaa Fusion isla markaasina sheegeen inay ka soo qayb galeenin farmaajo iyo kuwii kale asiga taageersanay ayaa hoolka iska dhex fadhiyay wararkii ugu dambeeyay ayaa ka soo baxayo sidoo kale kulan ay ka maqan yihiin Dani Axmed Madobe oo ka dhacay Fusion isla markaasina farmaajo ayaa shir gudoomiyay madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday iyo ra'iisul wasaaraha xilka sii haya madaxda maamul goboleedada dalka ee daabacsan fila Soomaaliya gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ayaa gaaray teendada Afisiyoon oo uu maanta ka dhacay shir looga hadlayay ismariwaaga ka taagan doorashooyinka dalka wararka ayaa sheegaya in goobta uu shirka ka dhacay aysan weli tagin madaxda Jubbaland iyo Puntland gabi ahaanbay qaadaceen oo ku sugan xeedaabka xalane kuwaasi oo si weyn uga soo horjeeda hanaanka ay dowladda Soomaaliya ku wajahayso doorashada 2022-ka ila wareedo low kulsoon yahay ayaa sidoo kale warbaahinta u sheegay in farmaajo uu gudoomiyay kulanka hor dhac ah oo ka dhacay Afisiyoon kaas oo ay ka qayb galeen ra'iisul wasaaraha hoggaamiyasha dowlad goboleedida Galmudug Koonfur Galbeed Hirshabeelle iyo duqa caasimada Muqdisho kulankan ayaa ahaa mid hor dhac u ah shirka maanta ka dhacay Afisiyoon ee ay soo qaban qaabisay beesha caalamka isla markaasina looga arinsanayo doorashooyinka ismariwaaga muddo badan uu ka taagan yahay dalka Soomaaliya shirkani oo ah mid isha lagu wada hayo ayaa waxa amnigiisa sugaya ciidamada AMISOM oo damaanad qaaday maadaama uu jiro kala shaki aad u weyn si kastaba shirkani ayaa ka duwan shirarkii hore maadaama diyaarintiisa iyo qabqaabidiisa ay leedahay beesha caalamka oo cadaadi saaraysa dowladda iyo dowlad goboleedada dalka si kastaba ha ahaatee wararka iminka ugu dambeeya ayaa ka soo baxaya Dani Madobe iyo farmaajo in layskugu keenayo safaaradda dalkaasi Mareykanka isla markaasina halkaasi shir ay ku qabsanayaan kor inta aysan ay tagin meesha lagu ballamay ee shirka Afisiyoon xogtii ugu dambeysay ayaa ka soo baxaya farmaajo iyo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa dhawaan lagu wadaa in ay ku kulmaan gudaha safaaradda Mareykanka ee Muqdisho waxaana kulankaasi abaabulkiisa leh safaaradda Mareykanka oo u kala dab qaadaysa dhinacyada isdiidan ee siyaasadda Soomaaliya haddaba wixii ku soo kordha halkan kala soo calan sida media wararkii ugu dambeeyay isha ayaan ku haynaa kadib markii maanta shirkaasi oo furmay fila Soomaaliya oo warka soo saartay shirki Afisiyoon war qoraal ah oo ka soo baxay madaxdooyada Soomaaliya ayaa waxaa looga hadlay shirka wada tashiga ee Afisiyoon kaas oo u dhexeeya dowladda dhexe dowlad goboleedada iyo gobolka Banaadir fila Soomaaliya ayaa shaaca ka qaadin madaxweynaha uu gudoomiyay kulan gaar ah oo hor dhac u ah shirka qaran ee dhammaystirka arrimaha doorashooyinka iyo fulinta heshiiskii 17 Sebtembar 2020-ka oo horaantii sanadkii la soo dhaafay ansixiyeen baarlamaanka Soomaaliya sida lagu sheeciyay qoraalka waxaa shirkani ka qayb galay ra'iisul wasaaraha xilka sii haya mudane Maxamed Xuseen Roble madaxweynayaasha dowlad goboleedyada kala ah Galmudug Puntland iyo Koonfur Galbeed Qorqor Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa halkaasi ku sugan war saxaafadeedka ka soo baxay fila Soomaaliya laguma soo hadal qaadin madaxda Jubbaland iyo Puntland oo aan weli tagin hoolka Afisiyoon isla markaasina gabi ahaanba qaadacay in farmaajo uu shirkaasi shurgudoomiyo sidoo kale warar soo baxaya ayaa sheegaya in labadaasi hoggaamiye oo ay si weyn uga soo horjeedaan dowladda federaalka Soomaaliya ay ka cabanayaan hanaanka loo maray shirka oo ah mid xasaasi ah ballamo ay sheegeen looga baxay taas oo ah in farmaajo uusan shirka gudoomin oo la mid ahaado sida caadiga ahi si kastaba arrintani ayaa ugu sii daraysa xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo muranka xoogan ee hareeyay doorashooyinka Soomaaliya 2020-ka haddaba kulanka la filaya in safaaradda gudihiisa ay ku yeeshaan Dani Axmed Madobe iyo farmaajo ayaa warbaahinta bannaanka laga dhigay wararkayna xiga ayaan ku soo tamin doonaa wixii ka soo baxa sidoo kale madasha badbaado qaran ayaa iminka jilbaha iskula jirto nala joog oo daawo wararkayni ugu dambeeyay adigoo mahadsan dhageystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka calan sida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channel-keena hadii aad nagu cusub tahay maasanid